عمر وفادمة سعيد إبراهيم حقي هوري أرمها دبدي حسب معارضك وطني أيام ما أنت تاجرتي قطبدي مدحوينها سومالي لان وكتشدي شركة جيبوتي أو ده هذا لدى سومالي لان يا سوماليا وحي شكتي إن مدحوينها سومالي لان وكهاللي أرمية أي تبيين بلشدة سومالي لان وهايد أقونسك سومالي لان يأني أي سوماليا قرتو حسوقي كدعي قبلده وقوي دولدي هوري كعانكي محمد سياد بره سيدي مركي هراء إلى موقتي مساء إمكا سيدي إلى موقته نغطة دي مركي هراء وحان مركي اللي يو يري جبوتي والتي وحان اللي هوست وحان كلاها لمن يوايا فر بلود بابا وحان دي انفرماتشه انت هي وچوغينا نفتي إلهي بو سمالي لانو كاني مرو حاجة دل يرادة كسوغلو مرو حاجة انترناشنال كميونيتيغا وكسوغلو مرة ويراهم هايدين دبي ما هايني أو تشرع هايبا ما أنا كلامه معنا شرع وكلها محي دبي حق أملها هايني سومالي لان محي لا شقيسه وحاجة دامين كافر بدن فر بدن فر بدن أو سومالي لان يدل كده يدد كده يوم حا هيد وحي سوق اللي لها يدد كوحي كل نولان لهاين بدون إنه علاقاتيو محابة وهذا الكود بقى إن إذا قوتها in laakin runtii in markii aan shalay aan dhageystay madaxweynaha qudbadiisi waxa ahayd qudbadii qarniga qudbad aad iyo aad iyo aad u fiican oo marxaladaha farabadan ay no soo martay in ka warramaysa mooyinka farabadan ee ay maxay ahayd Muqdisho iyo Farmaajo uu ku hayay Soomaaliland ka maxay ahayd in hadlaysa marka runtii aad iyo aad iyo aad baan maxay ugu qoshuucay oo aan jecelahayna inaan madaxweynaha ku hambalyeeyo runtii qodobada aad ka xiranta horta waxaan runtii wax baan garnaqsi welina maxay diin meel aynu ku garnaqsano oo waxa aynu tabayna wixii inagu dhacay wixii na soo maray sababta halkan ina soo gaarsiisay waxa aanay dadkeenu maanta aanay doonin inay ugu noqoto waxaas oo dhan meel aynu runtii aynu si wanaagsan aynu ugu soo bandhigno horta maynu helin maanta waxaan isleeyahay hadaynu sida aynu garnaqsigeena ku wadno waliba aynu maxkamadda aynu gaarsiino oo in maxkamad Soomaaliya iyo Soomaaliland maanta ay maxkamad maxayd garnaqsigeedii oo hagaagsan oo waadaxa oo waraaqooyinkii oo dhan documentary-gii oo dhan wixii oo dhan aynu soo bandhigno oo maxayd ka waramaya in sida ay markii horeba maxaydiin markii aynu isku biirnay union ka sameeyney the union ka waxa weyn inaku afriyo sodon wadan bayna aqoonsaday UN tayna aqoonsatay in maxaydiin ingiriiska oo in siiyay in madax banaaninteeni bayna aqoonsaday innako oo marka heer caalami ah taagan bayna innaku maxayd in aynu ku biirnay su'aasha la isweydiinayo waxa weeyaan Soomaaliya urta maxay iyadu aqoonsigeed halkeeyay maraysay waxaan isleeyahay markii hore waxaan u maleeynaayaa markii in maxayd shirkan loogu yeeray in madaxweynaheena waxaan isleeyahay waxa ku jirtay sideebaynu u midnimada sideebaynu maxaa haydiineen aan isku weeyman karnaa oo maxaa hayd argentarka iyo kula yimaadeen iyo keenina kula tagnay ba noqday laba aan maxaa hay iswaafaqeen waxaan anigu ka dhadhansaday hadalkooda markaan si fiican aan u dhageystay inaana iyagu diyaar ba u ahaayeen garnaqsi ay diyaar u ahaayeen in maxaa haydiineen madaxweynaha Soomaaliland baan ka dhignaa mise Soomaaliya een caasimadda Hargeysan ka dhignaa mise Muqdisho warba sideebaynu isugu iman karayna sideebaynu isugu soo dhawaan karayna in ay qorshe caynkaas ay markii hore iyagu ay la yimaadeen laakiin wixii oo dhan waxa kala daadiyay qodobadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.